Bishaaro Xasan la dhahaa. Meeshaan ka imaada Qulcaali. Cunuga xanuunkiisa u imaaday intan. Cunuga hadda 2 sano u jiraa, asagoo had sanad bar jiraa lagu dhacay. Marka hore asagoo umash ku jiro wax yar isha asagoo indhaha biyo ka daadinaya. Hadda 2 sano uu jiraa hadda, laakiin isha oo u dar. Haddana takhtaraan maanta u geynaa, alxamdulilah, daawo waa operation waa ay dhaheen Jimco. Waxaan rajaynayaa inta qalin ii helo oo caafimaad khayr qaba ii helo. Oo Ilaahay caafimaad ii soo geliyo. Aragtidiisa sax Ilaahay i tus. Aan rabaa dhexaadkiisa hawla. Taasaan rajaynayaa. Alxamdulilah, hadda wuu fiican. Marka hore hadda isugu day, hadda fiican yahay sayid. Bulshada waxaa ii samaysan maxaa waan celinaa, Ilaahay maxaa waan celinaa. Alxamdulilah. Ayaga saan hadda iska leh. Laakiin hambalyo fara badan waan celinaa bulshada, waxaan rabaa hambalyo. Alxamdulilah, maxaa iska leh. Marka hore ishiisa wax biyo ku jiraan waa leedahay, alxamdulilah, dadka ishiisa way tahay. Waa fiican tahay, alxamdulilah. Alxamdulilah, Ilaahay mahad weyn ku sheegtay. Bulshada waxay aqaatay mahad weyn ku sheegtay. Khayr Allah ha siiyo. Ilaahay intaad ii raysaan maxaa aan rajaynaa. Oo caafimaad Ilaahay ha ii siiyo. Caafimaad baan Ilaahay ii siiyaa rajaynaa.